بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او وناغسان دغيستيال ميل كاستو عاوه او اد جوقتان وعاد كوسو دواتان برامج كا دبغلكا وررك 24 ساعه حبيب ولبا ياد كدغيستان اذا عدا 6 اف ام مركا لغريبو حبيب نيمدا سبديدا اي سوغليسو جمعنا اي سي بخيسو وهبين حد اي سوغليسو سبدي اي سي بخيسو تاريخنا اي كو استيسان داي 4 بشه 19 سنه 2017 qodobada caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan waxa qayb ka noqonaya gudoomiyaha deegaanka Xawaadle oo xilka qaadis uu ku sameeyay gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe diidayna xilka qaadista lagu sameeyay gudoomiyaha deegaanka Xawaadle maxay tahay sababta uu diiday barnaamijka aad ku dhageysan doontaan caawa haduu Allaha awu daraali ka noqdo roobkii deerta ayaa ka urtay gobolka Shabeellaha dhexe iyo deegaanka hoos yimaada wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedkii Shabeellaha waxa uu sheegay inay diyaar garow xoogan ugu jiraan tabcashada beeraha qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan waxa qayb ka noqonaya waxa gabi ahaanba gobolka Hiiraan laga diiday ganacsatada inay qaataan lacagaha shirin Soomaaliga gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada waxa uu leeyahay talaabo ayaan ka qaadi doonaa cidii markaasi qaadan wayso lacagahaasi maxayse tahay sababta ganacsatada ay u diideen lacagaha shirin Soomaaliga caawa barnaamijka ku dhageyso qodobada kale ee caawa barnaamij ku dhageyso doontaan waxa qayb ka noqonaya haduu Allaha awood daraali ka noqdo aqaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska oo kulan ku yeeshay magaaladaasi wuxuu yahay kulankaasi barnaamijka ayaad caawa kaga bogo doontaan haduu Allaha awood daraali ka noqdo qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan asxaabta aan u jecelahay meel kasta aad joogtaan waxa qayb ka noqonaya maamulka Puntland waxa uu sheegay in todobaadka gudihiisa ay ku soo afjarayaan amuranka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay tahay murankaasi barnaamijka ayaad ku dhageysan doontaan haduu Allaha awood raali ka noqdo dhageystayaal waa sidee dhaqdhaqaaqa ganacsi sabtida suuqa magaalada Jowhar muxuuse uga duwan yahay suuqyada kale ee gobolka Shabeellaha dhexe barnaamijka ayaad caawa kaga bogo doontaan haduu Allaha awood raali ka noqdo dhageystayaasha aan u jecelnahayow qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan dhageystayaal waxaa qayb ka noqonaya haduu Allaha awood raali ka noqdo odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kulankaasina ay ugu soo horjeesteen mooshin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka keeneen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya haddaba kulankaasi maxay tahay barnaamijka ayaad caawa kaga bogo doontaan qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan qiyaarta aan u jecelnahayo waxaa qayb ka noqonaya maamulka Jubbaland waxa uu leeyahay ciidamo ayaan tababarnay kuwaas oo aan u diyaarinay inay xaqiijiyaan gabi ahaanba ammaanka guud ee deegaanada Jubbaland wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaad barnaamijka caawa ku dhageysan doontaan oo faahfaahin ka bixinaya ciidamadaasi waxyaabaha ay qaban doonaan qodobada kale ee caawa aad barnaamij ku dhageysan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wasiirka wasaaradda warfaafinta oo sheegay in ay sameynayaan dad la sheegay in ay dabagal ku sameeyaan xadgudubyada loo geysanayo saxaafadda Soomaaliyeed oo maalmihii la soo dhaafay isa soo taraysay haddaba caawa ayaad barnaamijka ku dhageysan doontaan wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo ka hadlay doono arrimahaasi qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan dabagalka wararka 24 saac waxaa qayb ka noqonaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Puntland oo sheegay in qabyaaladdu ay curyaamisay islamarkaana sheegay in ay doonayaan in doorasho la galo ka oo ku salaysan qof iyo cod barnaamijka ayaad ku dhageysan doontaan qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan waxaa qayb ka noqonaya gabdho Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Xagardheer oo bartay farsamada cilad bixinta gawaarida ee markaasi loo yaqaano makaanikada barnaamijka ayaad ku dhageysan doontaan haduu Allaha awood daraali ka noqdo iyagoo ka sheekeynaya shaqooyinkaasi
sababaha ay u barteen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa barnaamijka ku dhagaysan doontaan oo aan idiin qarinayno. Hadduu allahaagu daraali ka noqdo, wixiinagu soo kordho muddada uu soconayo barnaamijka waad ku dhagaysan doontaan. Magacaygu waa cabdulaahi xambali sheekh axmed. barnaamijka waa dabagalka wararka 24 saac. idaacadda waa city f m. raadiyaha magaalada jowhar mawjada waa 89.9 MHz. magaalada waa jowhar, gobolkana waa shabeellaha dhexe. barnaamij soo saaraha caawa waa xaabalada daa'uud nuur. shaashana waa uu soo jeedin doonaa hadduu allaha uu daraali ka noqdo. shaasha mahadsaned cabdulaahi xambali sheekh axmed. suleyka heesulda su'aalaan aad keensay markaad u fiiriso jawaabteedu fududdahay 3 minit iga jawaab sultan sooda idaacad magaceedu fudud yahay caruur badaaye ciroolihu uu ku hadaaqo si sax igu sheeg sultan waad cayaaraysaa sidee suleyka city f m soomaali radio subaxdii 9:00 3:00 galabnimo iyo 9:00 habeennimo sidaa uguma sii rogo muujada city f m radio soo gudbiyaasha dunida muujada shiishta laga ilaalishayn shanqarteedu wacan tahay city f m ayaa u sidatee saaro hadda saaro 89.0 FM MHz balantaynu waa city f m soomaali radio. waa hagaag dhagaystayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca barnaamijka dabagalka warkaba ee warbaahinta city f m raadiyaha magaalada jowhar aad ku maqlayseen. waa magaalada garoowe caasimadda dowlad goboleedka puntland. dhalinyaro soomaaliyeed oo isa soo abaabulay ayaa waxa ay ku qabteen kulan ay uga hadlayeen dhibaatada ay leedahay cunsuriyadda iyo qabyaaladda, waxaana ay sheegeen in ay muhiim tahay in soomaaliya ay gaarto 2022 doorasho hal qof iyo hal cod, taasi oo dad badan oo soomaali ah rajo wanaagsan gelisay. waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee xilligan jooga iyo madaxda maamul goboleedyada looga fadhiyaa inay hirgeliyaan in soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda, waxaana arrinkaasi hadda qayb ka ah shirka magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ka furan ee laysku mari la'yahay. haddaba qaar ka mid a dhallinyaradii qabsatay kulankan ka dhacay magaalada garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka puntland ee looga hadlayay sidii dhallinyarada soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen hoggaanka dalka qabyaaladana meesha looga saari lahaa ayaa waxaa ka hadlay isla dhallinyaradaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa runtii kulankan waxaanu u abaabulnay oo waxa weeye aanu u qabanay waxay ahayd afkaar ka timid dhallinyaro aqoon yahana ah oo haddaatan qaybtina meesha fadhida ah oo danaynaysa inay waxa weeye qayb ka ahaadaan dadaalada dalka socda sidii talada dalka qayb waxa weeye uga qaadan lahaayeen 2019-ka hanaanka soo ahaataba oo ciwaanku yahay waxa weeye puntland iyo baalcus oo waxa weeye sidii dhallinyaradu ma garanaysa ay qayb uga ahaan lahaayeen isbedelada dalka ka socda. caqabadahana haysta waxaa ka mid ah waa reer hebel iyo qabyaalad markaan isku qabanayd. haddaan maanta annagi haddana ka sii hadalno reer hebel adeerkay waa maxay noqonaya, dee waxaan qaadanaynaa dhoos labaad oo ah maxay isla intii dee aan ku burburnay. kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada garoowe caasimadda dowlad goboleedka puntland ee soomaaliyeed oo markaasi ka hadlayay in laga gudbo nidaamkan qabaliga ku salaysan loona gudbo nidaam doorasho oo hal qof iyo hal coda, waxaana ay sheegeen dhallinyaro fara badan oo soomaaliya oo ka qalinjibiyey jaamacadaha dalka ay shaqo la-aan ku yihiin gudaha dalka soomaaliya, taasi oo sababtay bay yireen qabyaaladda oo shaqo laysku siiyo. barnaamijka dabagalka warka ee warbaahinta city f m raadiyaha magaalada jowhar ayaadna dhagaysanaysaan dhagaystayaal. waxaa inoo soo socda waraysi la xiriira wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka hiir shabeelle oo sheegay in uu jiro u diyaargarow la xiriira tabcashada beeraha iyo waraabka hase ahaatee muqdisho. wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan xoosh jibriil ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha la xiriira dastuurka dalka soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay jiraan qodobo dhowr ah oo laysku khilaafsan yahay laakiin haddii la wada hadlo laga gudbi karo. shirka magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya maalintiisii 4-aad sii galay oo ay wada yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada
iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku mari laayay waxa salka ku haya dastuurka qabiyay qoraalka dalka Soomaaliya madaxda maamul goboleedada ayaana ku eedeeyay wasaaradda dastuurka iyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya in ay qodobada iyagu ay doonayaan ay ka bedelaan dastuurka iyagu aanan wada tashi kala yeelan xubnaha ka ah dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu sidoo kale ka hadlay sameynta maxkamad dastuuriga oo dalka u yeesho waxana uu sheegay inay sahlanaan doonto wax walba hadii maxkamadaasi la helo dastuurka kaliya maaha artikal la iska qoraayo kaliya maaha laakiin waxa waaye laftigeeda waxay tahay dib u heshiisiin iyo islaxaajood arrimaha mugdiga marka ku kala jiro in la isu keeyo aan waxaan galeena arrintan hadda iskhilaafeen khilaaf lagu magacaabo maamulka dowladeed ee dowladda dhexe ani waxaan qabaa wax oo dhibaato ugu weyn runtii ma aha waxaan u arkaaba wax positive maxaa yeelay waxay natusinaysaa ay adeexeyni dowliga ahaa inay dialogue ama hadal geli karaan mar haddii lawada fadhiyo lawada hadlayo waxaa imanayo waxaa imanayo mataqaanaa xal baa imanayo watii soomaalida ay jirtay aan wada hadalno aan heshiino marka waxaan qabaa intii la kala maqan yahay oo tuun jiro ayaa dhibaato jirta inta lasla joogo lawada hadlayo waxfiicanaa soo dhabtahay wuxuu ahaa waqtigii la samayn lahaa bishii koowaad 2013 oo markaas dowr bilood kahorba madaxweyne xamed shiir maxamuud la soo doortay january 2013 ahayd in la aasaaso lama aasaasin ama ha noqoto arrin farsamo ama ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqoto kulliba waa mid loo taalo oo in la sameeyo noqoto laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego oo fiican dib u eegistaan hadda aan wadno dastuurka laftigeeda ayaaba looga xaajoon doonaa waxyaalaha iska hor imanaya ama mugdiga ku jiro kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya cabdiraxmaan xoosh jibriil oo markaasi ka hadlayay dastuurka qabiya qoraalka iyo wadahadalka muqdisho uga socda madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka bedeli karo murankiisa soo laalaabtay wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdulle isgow ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda beeraha dowlad goboleedka hirshabeelle ay u diyaar garow aad u ballaaran ugu jirto sidii markaasi beeralayda ku nool deegaanada hirshabeelle ay uga faa'iidi lahaayeen beerahooda waxaana wasiirku uu sheegay in qorshayaal dhowr ah ay wasaaraddu hadda diyaarisay kuwa kalena ay ku guuleysatay waxa uu carabaabay xilligii la dhisay wasaaraddan inay ku soo aaday xilli ay dalku ka jiraan abaaro aad u ba'an kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaana hadda uu sheegay xilligani in ay wadaan dadaallo ku aadan sidii reer Hirshabeelle beeralayda ku nool ay uga faa'iidi lahaayeen beeraha islamarkaasina biyo-xireenno loo samayn lahaa xilliyada ugu dhow ee laga baqo fatahaadaha cali cabdullaahi isgo wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qadka taleefoonka igu waramay goor sii horeysay ayaana ku bilaabay sida Hirshabeelle khaas ahaan beeralayda waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan xilligii tacabka la joogay wasaaradda adigu aad wasiirka ka tahay intii aad joogtay maxaa kuu qabsoomay mudane wasiir waxna waa qabsameen waxna waa la sugayaa inay qabsamaan nasiibkeena waxaan ku soo aadnay xilli abaar ah abaartana ummadda dhan ay saameysay qof walba oo jeclaa inuu wax qabsado xataa ay suurta geli waayeen oo abaarta sababteeda ay ku dhacday taas waa min allahi wax ka aadi yahay insha allah waxaan rajaynaynaa in aan kasoo kabano wixii hore waan gartay marka ma jiraan qorshayaal wasaaraddaadu ay ugu talagashay in dhibaatooyinkan oo kale looga gaashaanto aad u aad dhibaatada markuu horeysado meel ay kasoo bilaabataa halka ay kasoo bilaabato haddii aan laga qabanin dhibaatada weligeed ma joogsanayso taasna waa wubiga waxaana ku tala jirnaa jihad weyn in aan gelino wubiga fatahaadka oo dadka ku sameeya laba goorbo dhinaca ay dhibaatada ka timaado waa wubiga marna biyo ayaa dhibaatada keena marna biyo la-aan ayay dhibaatada keena marka dhinaca wubiga ayay dhibaatada ka jirtaa dhankaasna waxaan ku talagalsanaa inaan aad iyo aad xoog u saarno waxyaaba aad ka qaban rabtaan wabiga maxaa ka mid a awood ma u leedihiin ka wasaarad ahaan
in webiga aad u sameysaan kaydad biyo oo marka xilliyada roobku uu la waayo oo kale ay isticmaalaan dadka biyihii webiga. Sida doktay shabeelle waa cunug yaro hadda dhalanayo kalanto ama hadda soo dhashiyo kalanto, laakiin caalamka inaan cabano iyo ciddii wax ka qaban karto ayaa caqligeeda Ilaahay na siiyey. Dhibkan aniga uma hayaa, hir shabeel ayaanu u dhalanay, marka aad iyo aad uma baahna in awood aniga aan leenahay oo kale, awood Ilaaha iskale, laakiin ummadda oo wax naga qabato iyo halkii naga jiray iyo in meeshii wax naga jiraana ognahay. Waan gartay. Marka rajadiina hadda ka wasaarad ahaan waxaad isleedihiin arrimahani waa laga gudbi karaa. Aad iyo aad, wax aan laga gudbi karo malaadiin, wax walba dadaal ay ku xiran yihiin. Hadda roob ayaa da'aya Jawhar oo kale, ma jirtaa wax dhiirigelin aad u samayseen beeralayda oo ku aadan inay bal isu diyaariyaan tacbashada beerahooda iyo waraabkaba? Wallaahi roobka hadda uu yimid, laakiin ka hor ayaa maartay diyaar garowgaas loo sameeyey oo beeralayda wacyigelin loo sameeyey oo abuur loo qeybiyey oo tayo leh oo taa abuurka waxay Soomaalida tiraahdaa ii torteed ayaa la aqaliyeystaa oo waa sugayna roobka aanu imaanayo, ka horna waa loo diyaar garaysanaya ininkiiba beerley ee uu ku talagalsanaya inuu roobka imaanayo. Waxaan insha allah wax walba uu diyaar gareeyey. Hay-ad la yiraahdo FAO oo ka shaqeysa beeraha ayaa jirta, Hirshabeellena way ka shaqeysaa. Wasaaradda iyo hay-addaasi maxaa wada shaqeyn oo ka dhexeeya xilligan? Wasaaradda ama hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha Hirshabeelle xiriir weyn ayaa ka dhexeeya oo wada shaqeyn weyn ayaa ka dhexeeya oo kulamo badan ayaan wada qabanay oo mashaariic badan ayaanu ku wada ballansanay in aan wada qabano. Waxna waan qabanay, waxna waan ku ballansanay inaan kala doono insha allah hadii ay deedna. Waxaa jira dhul beereed waaweyn oo hadda ku yaalla deegaanada Hirshabeelle, wax kormeera oo aad ku tagtay indhayndhayn ma jirtaa? Beeraha waa labo mashruuc oo maartay oo fidinta la yiraahdo oo dowladda leedahay iyo beeraha oo shacabka ay leeyihiin ay kala yihiin. Muhiimadda waxaa waaye mashaariicda oo maartay oo fidinta oo dowladda ay leedahay, sidii aad ka warqabto mashruucii banaanay oo aan hadda tan ka goosanay badar, digir, galley, masago oo mashruucii loo yaqaanay mashruuca fidinta beeraha bariiska banaanay sanadkii hadda laga fasalka hadda go'ay oo laga baxay aan badarka goosanay oo wasaaradda beeraha ay tacabtay. Haddeerna aan rajaynayna inaan sii ballaarino howlahaas mar walba waa ku jirnaa, meel walba oo howl noo taalna dhulkii oo dowladda oy lahaan jirtay tacab la saari jiray meel walba, waxaan jecelnahay in aan gacantayna gaarto haddana oon tacabkii dib loo soo celiyo sidii caadada ahaa jirtay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulla Isgow oo ka hadlayay oo diyaar garowga wasaaradda beeraha ay ugu jirto sidii ay ugu dhiirigelin lahayd shacabka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwooda beeralayda, sidii ay u tacban lahaayeen beerahooda. Barnaamijku waa dabagalka tabiyuhu, waa shaashaa farsamayuhu, waa Munir Kaskay, idaacaddu waa City FM, muujadu waa 89.7 FM magaartii. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi baaq u direen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay baaqooda ku sheegeen in aysan sameynin wax ay ku kala burburayaan shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ku baaqeen inay la laabtaan mooshin xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka keeneen madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Shii Aadan oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Odayaasha reer Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay tani caqabad ku noqon doonto jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen odayaashan dhaqanka in markoodii horeba ay ku qanceen nidaamkii loo soo dhisay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sida ay sheegeen aanan cadaalad ku salaysnayn, balse ujeeddadii ay u aqbaleen ay ahayd in ay jirto maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya la yiraahdo, ummadoodana ay wax qabsadaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ka hadlaya arrimahaasi. May weelay shalay oo dowladda federaalka odayaasha dhaqanka hadhiseen 2012 ilaa carta laku bilaaw iyo manahada mar walba iyo wala dhisaayaan walaagii oo lahayaa dhisaan in la dudumiyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed.
من رال ما كان قدان وينا شر شركاس او كساب سناي سد ارموت سد قضب يا كساب سناي شركاس ماي بالين كو هادلاي بريهان ماي هشاع باتي ان لا راو دد اسبل دل دون ان راو اسبدل دون ماي لفداي اني ريتا كو غالو ان نغن اسبربر دون نغن كفر قلبت odiyal ka dhaqanka hadhaseen system dheer iyo lahaan mari asadidun gobol walanka dhismaayaan inii oo ilaahay mar la ka tar galo lo ogolaado ya iska raani ogolaani walaal la dhisaa walaalay isaga siin dhisni hadan qabil ilaahay amar si jareed tumun kun labaatan kun ku jiraayn ya sidilang lam lang la siin ku xuli walaa mushaarkin qaadaa nabadiin gala wal xukumaa wadankii xurooshada la siin ku waysiin lama lamani in isku foorartan oo raal geema ka naqadaano hamin ma ka naqadaano isku yimdeen ma aha ayaar ayaar iyo ma aragti magciisi kale alin ma maqlo odayaasha waxay u fadhiyaan halkan waxay u fadhi jireen oo od u fadhi jireen u fadhiyaan maxaa dhacay dawladdan hadda oo lagu naalowdo oo ma aragti wadamada oo ma aragti magciisi lagu faanoyo dadkii soo aas waxadii waayninkii loo naqaayay waay kullu shay yarjuu ilaa asli dadkii loo naqan lahaa waxay halaaw loo naqan lahaa halkaa fadhi kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kuwa abtirsada maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo xildhibaanada maamulka koonfur galbeed iyo kuwa dowladda soomaaliya ugu baaqay in ay joojiyaan mooshinka ka dhanka ah madaxweyne shariif xasan sheekh aadan ee la doonayo in kursiga looga qaado ama xilka looga xayuubiyo barnaamijka dabagalka warka ayaad la socotaan magaalada jawaare caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa maalinta sabtiga waxay si weyn uga duwan tahay maalmaha kale waxaana magaaladani markaasi yimaada dad aad u fara badan oo ka kala yimaada deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka hirshabeellaha dhexe jawaar ayaa maalinta sabtiga waxaa aad arkaysaa mashquul aad u fara badan oo suuqeeda haysta iyadoona markaasi ay dadku kala iibsanayaan badeecadaha kala duwan oo suuqa la keenay iyo xoolaha noocyadooda kala duwan qaar ka mid a iibiyayaasha iibsadayaasha darewallada mootooyinka bajaajta iyo shacabka magaalada ayaa idaacadda city f m waxay uga warrameen sida maalinta sabtiga uu yahay suuqa magaalada jawhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle maasha allah maalin dabdigii suuqa aad iyo aad u fiican yahay dad badanaa ku tashto waxaa laga imaanaa afarta geeso magaalada jawhar tuulooyinku hareersan laakiin maanta oo kaleo zabdi ma jirta ma oo ahay calaashan roobaa da-ay tuulooyinka wax ka imaanaayo ma lahan jawharna waa iska caadigiis waa rooba ku da-ay maalin sabtiga waxaa dhiga ilaa herbaadii badanaa imaanaa dad badan oo maakin oo ilaa isbuuc oo maqnaanaya maalin sabtiga la imaanayo maadaama aad tahay darawal wada mooto bajaajka maalinta ay kugu fiican tahay shaqadaada waa maalinta maalinta sabdiga waa sabdiga maalmaha kalena maxaa sabway maalmaha kale waa iska normaal maalmaha kale waa iska cadaka maalin sabdiga waan ku tashanaa ma oo bismi illaahi raxmaan raxiim meesha waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo jawhar degan magacii waxaa la yidhahdaa daawo faarax meeshan waxaan ku gadaa kabo maalmahan kale suuqa cidlo waayo maalin sabdiga dadweynaha baadiyaha ka imaanaayo sidii hore maadaama ay ahayn maalmaha sabdiga iyo maalmaha kale waxay kula duwan yihiin maalmaha sabdiga waxaa imaanaa xoolaaliyo dhan aa imaanaysa waxaa laga imaanaa shiidlo waxaa laga imaanaa maxaynaan baadiyaalka laga imaanaa marka saas ayuu kala duwan macnaa bulshadeeda zaa'id ah macnaa wax gadashadana xoolaha sidoo kale sida dukaamanka sida baqaaradana waa iska fiican yihiin maadaama aad biyaha ka ganacsato ka waran maalmaha kale iyo maalinta sabtiga maxay kula degayin iibsashadu maalmaha sabtiga sifiican u gadmaya laakin maalmaha kale xoogaa waa iska normal maxaa dhallinyarada dhigaaga ugu baaqaysaa marka waxay waxaa ugu baaqaa sida anoo kale camal inay shaqaystaan meelaha derbiyada ay fadhiisanaa iyo meelaha fadhi ku dirarka ay iska dhaafaan ay shaqaystaan ay noqonin hooyo canjeer sidii ay noqonin saabtu magaalada sabdiga maalmaha kale sifiican maalmaha kale aad u dhamaa maalmaha sabdiga kale waxaa soo galeen dhulka badiya oo soo galo magaalada soo galo
waxay ahaayeen qaar ka mid ah iibiyaasha, iibsadayaasha, darawallada mootooyinka bajaajta iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jawaar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo idaacadda City FM raadiyaha magaalada Jawaar uga warbixinayay maalinta Sabtiga waxa ay uga duwan tahay maalmaha kale ee isbuuca. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kooda aqalka hoose ka hor sheegay in wasaaradiisu ay sameeyayso hay'ad markaas la xisaabtami doonta dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dalka Soomaaliya isla markaasina ku soo oogi karta dacwad ku saabsan shaqooyinka ay hayaan. Waxana wasiirku uu sheegay in ujeedada sameynta hay'adani ay tahay sidii markaas wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ula socon lahayd qorshayaasha wasaaradaha ka jira dalka Soomaaliya. Waa kan wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Jamaal Maxamed Xasan oo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka hor yeeray arrinkaasi. Hay'adda statistika waxaa loola jeedaa hay'ad dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada oo leh mas-uuliyad una ogolaanaya xeerkan inay soo ururiyaan xogta kuna duwan aanfaafiyaan macluumaadka xogta dadweynaha iyagoo adeegsanaya sharciga statistikada 2017 sharciga lagu dhisay bangiga dhexe number 132 April 2011 iyo sharciyada kale u fududeynaya arrimahaas inay fashadaan. Hay'adda statistikada iyo dhismaha iyo shaqooyinka yaalan hay'adda statistikada sharcigan waxaa aasaasaya hay'ad madax bannaan oo leh sifo sharciyadeed loona yaqaan hay'adda statistikada qaranka Soomaaliyeed, taasoo ah mid kaydisa dhammaan xogaha tirakoobka waddanka. Hay'addu waxay awood u leedahay inay dacwad soo ooyi karto, laguna soo ooyi karo, inay geli karto heshiisyada shaqadeeda iyo waxqabadkeeda kor u qaadaya, kuwaasoo sharcigan waafaqsan. Xarunta hay'adda statistikada qaranku waxay ahaanaysaa caasimadda dalka ee Muqdisho, waxayna xarumo qaybood ku yaalanaysaa maamul goboleedyada iyo degmooyinka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Jamaal Maxamed Xasan oo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka hor akhriyay qorshe ay ku doonayaan in ay ku sameeyaan hay'ad la xisaabtanta wasaaradaha ka howlgala dalka Soomaaliya. Barnaamijku waa dabagalka, warbaahintu waa City FM, magaaladu waa Jawaar, tabiihuna waa Shaasha. Gudoomiyihii hore ee deegaanka Xawaadle ee Cabdulle Macaan Adeerow ayaa wax kama jiraan ku sheegay xilka qaadiisa uu dhowaan ku sameeyay gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxana uu sheegay in sifo aan sharci ahayn uu soo maray gudoomiyaha xilka qaadistaasi uu sameeyay, isla markaasina uu markaasi ka dhex abuurayo rabshado deegaanka Xawaadle iyo weliba deegaanada hoostaga. Waxa uu sheegay isaga iyo beesha markaasi ku abtirsata deegaanka Xawaadle inay u wada tageen gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, una sheegeen in ay tahay waxa ay ku qanacsan yihiin in Cabdulle Macaan Adeer uu ahaado gudoomiyaha deegaanka Xawaadle. Gudoomiyihii hore ee deegaanka Xawaadle Cabdulle Macaan Adeer ayaa waxa uu igu waramay qadka taleefoonka, waxana uu ka warbixiyay arrimo dhowra oo la xiriira xilka qaadista lagu sameeyay iyo sida uu isagu arko. Oo si administration ahaan ay ku socdaan, waxay keeneen inta nin booliise iyo gudoomiyaha bedelaynaa ayagoo dhahaya yimidin. Adiga marka hore ayaa ku magacaabay gudoomiyaha deegaanka Xawaadle? Waxay magacaabay degmada ayaa magacaabay, degmada ayaa magacaabay gudoomiyaha arrimaha bulshada ayaa magacaabay, gudoomiyaha degmada ayaa magacaabay anoo mas-uule oo bishinay oo goshay niman askari ah oo gudoomiyaha arrimaha bulshada oo degma oo beesha qaabisan asagoo aan soconin nimaha ciidamada yimideen aa dhahaya waa lagu bedelay
أنا قال إن أي وعين حل إذا مو رجنين بلك أي قالين قولوا إن كاس يتجن وهكذا بعين استيشن كيتجن وأنا شيء تخاجين أنا إلى الآن إيش مسار وهاذا وان قرتي أديك واحد دقنينا أول جسيء مجرتي أملاه ريرتي إن حلكي أتكاهي سدجان كحوار لي لقاق هذا يين كله دقنين قب استيشن مجرتو وارد كريمت حتى عدد كعيدا كأنت جو بعد عيد دقنين استيشن ولاها korkii yaa laga yimid haddii warkaas hadii halka ama qalina beesha saunahay waa u sadin gudoomiyaha waxaan iri beeshi waatan waa is wada jirnaa gudoomiyaha oo kulmis gudoomiyaha heewal gudoomiyaha suuliyo ka gudoomiyowgooda ninkaan aanu gudoomiyaha hadaan aniga beeshanahay ninkaan aan wadana ninka anuga oo farxadale ma rabno beeshanaaniga qashin beeshana waanu toosantay ninkaan aan dejiyay iskala ogolnahay maraha ayo kaysa beesha ay gudoomiyaha u tagay marhaba waa idinka qaasi u yiri ana jawaab idin soo diraayo asoo jawaab dambana no soo diraa ana noo wixii oo ninkaas aniga asugu wixii soo urgeynin hatta adiga dadkii ku badan ala arko dadka ninka dadkii dalal u soo aradeen ninkaan oo soo diray ciidanka uu soo diibtay aboodiisu maamustay waana iska tagay gudoomiyaha degmada Balcad inuu xilka ka qaado muxuu isticmaalay ama aad isleedahay adiga dambi aad dibiga oo uu adeeyay oo aad dibiga aad ahayn leey waxay dambigaana ku jirtaa dambigaana ku jirtaa dambigaana ku jirtaa ka jawaab boo leeyeen haddii ilaala aan waa suuga waxba oo leey weydiyeen ma jiraan waan gartay adiga waxa tahay gudoomiyaha deegaanka Xawaadley sida aan ogeyn haddana waxa sheegtay in gudoomiyaha kale laga korkeenay arrinkan wax dacwada ma ka gudbisay mas'uuliyiinta ka sarreysa ma la xiriirtay miso mushiri dawa u sheegay degmada ila sareysi degmadana waa u sheegay waani iga qaad weeyay haddana jawaab waxa uu taala beesha aanay dooratay hadda ay ogashay waayay xidka dhaqaaji kartaa mushirko hadaan inay ogolaanay qasab uu ogolaado ma dhahay aniga dood iyo dacwo kale ma qabi laakiin beesha ninkay ogashay ida milgeysa ana ida milgeysa ama ida yiri karto waan gartay bal arrimahan maxaad isleedahay hadii ay sii socdaan oo maamulka degmada Balcadna ay ku adkaystaan in xilki laga qaaday beeshaadana sida aad sheegayso ay doonayaan inaad adiga gudoomiye si aato maxaa dhici kara waa dhici kara xusi waxa ay degmada Balcad waxa ka sareeyo gobolka inuu ku dhaqaaqo wixii gardare ah inuu fiiriyo wixii hadda beeshaas ay ninkay ogoshay inuu fiiri gaar u lahaado degmada waxa ka shareeyay gobolka gobolkan ka rabnaa inay fiiri gaar u lahaadaan ninkii miisaaniyadaas ay u raacsan tahay oo meesha cashay inay beesha la dejiyo dakhligeeda toosnaado dadkooda dhaqmaan hadduu yar kasta toosto haddii la rabo ninkii beesha u roon tahay inay fiiri gaar u fiiriso gobolka gobolkan ka soo yiraahdo anuga degmada waxa ka shareeyay gobolka ugu dambeyn mas'uuliyiinta dowlad goboleed Kiir Shabeelle ku dhageysanaysa maxaad u soo jeedinaysa asi waayiga waxaan waxa soo jeedayaa si gardare ah oo mara si dalah ah oo ilaahay diintiisa aan lahayn jirciga oo dawladda aan ku dhisneen oo si bardarana oo nabaan dare dawladda inay jirin aan lahayn dalay hada dawlad kal balaaran ku jirna fiire gaar in loo lahaado dawladda Hir Shabeelle waxaan ku xusaa gardaradaas lagu gali inay fiire gaar u lahaato oo ka jawaab ku soo bixiso kaas waxa waa Cabdulle Macaan Adeero gudoomiyaha hore ee degmada deegaanka Xawaadley oo sheegay in xilka qaadis uu ku sameeyay gudoomiyaha degmada Balcad ay tahay waxba kama jiraan. Xarada qaxooti ee dadab haween Soomaaliyeed oo ku nool oo gaaraya ilaa laba haweena ayaa go'aansaday inay ku shaqeeyaan xirfadda baabuur samaynta ee loo yaqaan makaanikada. Warbixin kooban oo la xiriirta amurtaasi Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dool ayaa soo jeedinaysa. Dabaqani waxa uu ka guuxayaa xarun gabdho Soomaaliyeed ay ku bartaan xirfadda baabuur samaynta ee loo yaqaan makaanikada kuna taala xiriiraha qaxootiga dhadhaab ee dalka Kenya. Laba gabdhood oo Soomaali ah ayaa u bareeray in ay bartaan xirfaddan oo ah xirfad lagu yaqaan inta badan in ay ka shaqeeyaan ragga, waana xirfad u baahan in la isugu kaashado maskax iyo muruq. Maamooyin badan oo Soomaaliyeed mas'aladani iyada ah murun bay ka keenayaan, balse muhiimadda ayaa ah in aad maskaxdaada geliso maaraynta muraad kasta oo aad leedahay. Ila dhageysta halka ay gaarsiisan tahay
هيسي شقي إيه هونك الصوماليات أحب برتاي مكانك نمو دارول كين عنسي نقطة جاري جي جن أنا أول تهدوه يجها الله وأنا أفر فرن كره حرحرن كره وفي علا ده يجي جارتنا أنا هجاجسنا كره ماشي علا ده كجارتنا أنا عنكرنا يا أحب مكانك نمو وبرنا يا نين عن مستقبل خدم بعمرك شقي استعروا مكانك محقق فلسا إن إسلام باور وضد يوحس لوجمة تلقين إسلام جكذ يوحس إن يكشى له تلقل وحياه وصاص إيه ده هن لكن أنا قلت لك أمري جو حر وإن ما دنا سفي على أمبرتو ونقول ما علم كسي نقضه مرك أنج على سي إن ما دنا قبطه هواري ماضي مرك هو روح يو شقاء يو رعلس إن سو ما لي صدق إيه ده هن لاقها شقوق يقول عرس مقامن كران يو رأكيد مرك دم ب مرك ما علم كي وسفي عن عيب فانسي أردد يو ريسينا إيه عاويين إن وإيه فضلاتي مرك إنا برتاح نولا شاحرية خوحو تيغة إن بدن أويدن كيدين كميدا أي ولي مسكح دو دكا قوي حيسا مسألة دان إيادا بلسي رقا صوماليا تخيب تود أي أكو كلا أركتيا دوان إن دو مركو أي قمن كران شاقا كستو أي قبتان رقا إيو إن كلي waxaan arkay gabdhaha inay makaan bartaan qaladaan waarka waxaan arkay fursado badan oo mise koos badan oo ay qaban karaan jirto sida saaluunka sida sharqaanka ay mutafiye kulo haa ragii baa hadda qirqir ku qabana biri waa adagiin gabadh inay qabato ma waa jugiya kasoo gaari karto meeshaas mustaqbalkeena inuu dhibaac dhay karto jugtas shaqada inay qabtaan gabdhaha qalad waa gabdhahan la leegtaan makaanig waxaan u arkaa inay dadaali karaan ay sameen karaan wax kasto sida ragga ay makaanignimada ama biraha ay wax ay qabanayaan dhan oo qabtaan ayna suubin karaan wax walba diinteena islaamka ayaa qabtay in dumarka ay danahooda gutaan iyaga oo dahaaran balse daruufaha xilligan jira ayaa u diidaya in dumarka dowgii ay diinteena siisay that's why ay korinayaan daayir aabiyashoodii duufsatay daweesha siyaasadeed ee ka jirta dalka xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dool oo ino soo koobayse warbixin la xiriirtay laba haween Soomaaliyeed oo ku nool xiriyaha qaxootiga dhadhaab oo go'aansaday in ay ku biiraan farsamada loo yaqaan mechanicada ayay taasina ahayd barnaamijku waa dabagalka tabiyuhu waa shaasha idaacaddu waa CTFM muujadu waa 89.5 FM megahertz farsameeyuhu waa Munir Kaskay waxaad naga dhagaysanaysaan degmooyin iyo deegaano hoos timaada gobolka Shabeellaha Dhexe magalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan bilooyinkii ugu dambeeyay waxa ka socday diidista lacagta shilinka Soomaaliga waxana ay caqabad ku noqotay markaasi dadka danyarta ah ee ku nool magalada baladweyne iyo gobolka Hiiraan guud ahaanba gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheikh Hussein Ismaan oo qadka taleefanka ugu waramay ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu goor dhow talaabo ka qaadi doono amuurahaasi waxay dhacsiin ilaa hadda ma qaano waa shin Soomaali oo dhan waa diideen bariyaan magaalada waa dhibaato ka tagay dadkii danta yaraa dhibaato ay la kulmeen marka ganacsatadu waa u yeernay war arintaas waa ka keenay lahayn wax diilay marka hadda diilaa ilaaba insha Allah maamulka heer gobol heer degmo oo ka shanaayo shacabka reer Hiiraan gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada reer Hiiraan duu ilaahay ilaado insha Allah maalmaha soo socda waxa la heli doonaa diin ilaahay arintaas baa arin daa laga fiisanaa kulay ma noqon doonta diin ilaahay insha Allah een dad baad xirxirteen ganacsata hadana waa siidaysan amarradii maamulka gobolkan waxa uu noqday hal bacad lagu lisay arimahaasi jilcanaan dhinaca maamulka inay sabab u tahay maqulata ay gudoomiye dabcan labadii karo maamulka min badan wuxuu ku dadaalayaa inuu wax ay hagaagaan in wax la islaaxiyo ayu maamulka ku dadaalaya laakiin insha Allah diin ilaahay ilaahay hadda waxa soo baxday ya waqtigii aan waqtigii waxa soo baxday hadda yacni ma gaarsiin waa yahay oo aan yacni ma gaarsiin diin ilaahay dulqaad waa naga dhamaaday marka arinta insha Allah waa la gelayaa oo shaqada loo gelayaa diin ilaahay mana aqbali doon hadii diin ilaahay shiri Soomaali ma qaadanayna arin la aqbali kara ma aha arin la fiirsan kara ma aha marka insha Allah diin ilaahay dadaalkeeda waxa ku dhaxjirnaa mar dhun waxa arnayna soo gabagabeyna waxa aan arnaa hadduu Allah idin qoysas lacag haysta oo balad weyn ku nool ama gobolka Hiiraan ayaa gaajoonaya dabkoodiina dansan yahay sababa la xiriira inay wax ku iibsadaan lacagta EFC-ga loo yaqaano oo dollarka ah taasi miyaysan caqabad ku ahayn shacabka aad ma tashaan reer Hiiraan xaqiiqatan waa arrin jirta waaye waa garashanaynaa
in dadka danta yar muruqmaalka xafeeyaasha yani ma garashay inay dhibaato kale kulmeen arrintaas waa dareensanahay balse hadii ilaa ilaahay waxa la gaaray hadda waqtigii makaanada fiican ma garashay meel la saarin ayaa la gaaray waxaan hadda ku dadaalayaa inaan hadii ilaahay ilaahay insha Allah waa ay xilaaminay waa sheegnay 5 November wixii ka dambeeyo ganacsatada waxa ka sii qaadan waayaan talaabo kasta suuragal ah marka aan qaado doonaa waana warkeedan waa helidda jannada ilaahay ilaahay insha Allah lacagtan shilinka Soomaaliga in Hiiraan laga joojiyo yaa ka dambeeyay amarkeeda ganacsatada waa baad baa ka dhalin inaan wax dadka cid kale hadaan ognahay ma dirto laakiin waa sidaan ku sheegay waa arrin hadda socota waa insha Allah ilaahay ilaahay maxaa ka jira wararka sheegaya in lagu cadaadinayo in lacagta shilinka Soomaaliga aysan qaadanin idinkana aadan awood u lahayn inaad wax ka bedeshaan awood waa u leenahay awood aanaga hadda meesha gacanta ku hayna maamulkeena balse waxaan ku dadaalayaa hadii ilaahay raado wixii baa waadhay inaan ka hadlo insha Allah sidii wax looga qabanayo hadda fakeeda ku jirna insha Allah maxaa hortaagan in shacabka waxyaabaha ay tabanayaan iyo baahiyooda wax ka qabataan ka maamul ahaan waa ku tala jirnaa hawshaasi waa wadnaa shacabka hadii ilaahay raado waa garab taagan nahay waxaana ku dhaleynaa hadii ilaahay sidaan horey kugu sheegay waaye dhacdada lagu soo boodiyay noqotay maalmahan waxleyskaas waa dhiga laakiin hadda wixii dambeeya hadii ilaahay raado waxaan ku dadaalaynaa inaan waxaan ka hortagno meelna aan saarno mar dhowna shir diraayday maamulka ugu dhaleeyay oo la qabanayo dadka aad maqli doontiin oo looga hadlayo sidii lacagtaas iyo sidii wax loo qabanayo hadii ilaahay raado insha Allah wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle ma kala tashateen ka maamul gobol ahaan idinku arrinkan waa wadnaa hadda waa nala joogaa qaar aan nala joogo insha Allah saakida aan shigeyn wixii hadda ka dambeeyay insha Allah arintaas socda gabadha aan ka soo baxay hadii ilaahay raado kaasira waxa waa gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleed Hirshabeelle Sheikh Hussein Ismaan oo igu waramayay qadka taleefoonka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tacdiyada loo geysto wariyasha Soomaaliyeed ay soo badanayso isla markaasina ay sameyn doonaan cid si gaar ah ula xisaabtanta tacdiyada joogtada ee loo geysto wariyasha Soomaaliyeed waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi annaga ka dowlad ahaan runtii waan aad u go'an tahay xeer ilaalinta iyo garsoorkan aad baan uga wada hadalnay sidii special prosecutors wax loo yaqaano ama gariiqaano u gaar wariyaasha loo sameyn lahaa oo kaysaskooda dabagal ku sameeya si aan looga harin dhacdo walba ee dhacday meel walbo xaggasheed sidaan ku joojin laheen in qof dambiilaha oo bulshada ku dhex dhuunto qofkii kaystiisii meel kale gala ama la qaban waayo ama waa mid laakiin qof dad dilay oo dad og yahay inay bulshada isaga dhex jiraan taas mid la aqbali kara maaha waqtigii rabta ha noqotana waxay noqonaya in lala xisaabtamo isla xisaabta kaasna waxaa la rabaa mid maskaxdiina ku jirto mid wariyaasha maalool ku celceliyaan idaacadaha iyo TV-da loo sheego bulshada qof qof dilay maray noqotaba in maxkamad la horgeynaayo kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay tacdiyada loo geysto wariyasha Soomaaliyeed qaybii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay aan idinku wareejiyay mar kale Cabdullaahi Xambaale Sheekh Axmed waad mahadsantahay shaashada dhageystayaasha aan u jecelnahay oo meel kasta aad joogtaan intaan barnaamijka soo gabagabeynayn waxaan idin dulmarinaa qodobada aad ku dhageysateen caawa barnaamijka waxa qaybka gudoomiyaha deegaanka Hawaale oo xilka laga qaaday kuna sameeyay xilka qaadista gudoomiyaha degmada Balcadiidayna xilka qaadista lagu sameeyay wasiirka wasaaradda beeraha oo sheegay inay diyaar garow xoogan ugu jiraan tabcashada beeraha gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo wacad ku maray in ay talaabo ka qaadi doonaan cidii diida lacagaha shilin Soomaaliga qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska oo kulan ku yeeshay magaaladaasi maamulka Puntland oo sheegay in todobaadkan gudihiisa ay ku soo afjarayaan murar ku saabsan dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay sameynayaan dad dabagala tacdiyada loo geysanayo saxaafadda Soomaaliyeed odayaasha dhaqanka deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Beedhabo kulankaasi oo ay kaga soo horjeedeen Bushiir Xildhibaane ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ka gudbeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gabdho Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiga dhab oo barta farsamada cilad bixinta gawaarida makaanikada loo yaqaano
qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku soo dhageysateen. Barnaamijka waxaa soo saartay xaawaladan Daawud Nuur farsamadii saaxiibkay Munir Kaskay. Dhinaca xiriirinta, anigoo Cabdullaahi Xambale Sheekh Axmed ayaa idiin joogay ee barnaamijka. Faahfaahinta waxaa iska lahaa saaxiibkay Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Idaacadda City FM waad ka dhageysanayseen mawjada 89 megahertz. Barnaamijkan barnaamijkiisa xigtaan mar kale asxaabay kula kulmeyno anagoo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo Soomaali ha toosto.